بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، هدى للناس، وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا من الفجر، ثم أتم الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب. ثم الصلاة والسلام
على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد أيها الإخوة ولا ليال دمانتين ملكستو دوني ذات كيسو قنتهين وانني سلامي وحاينكو سلامي سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أن وحان جعلها هاي ولا ليال إن أن صدح الرموض بان حقا أصوف فريستي عاوة إن شاء الله إن أنا كان واحل ظهر دبدي وقلبة وأفرتي بي وحلا صلاة دي عصر بانو مسو قلين إن دادك أفريكا دبري كنو لنا صلاة كي تراويح دي بيسوتو كدين قريها يكسو الله أمين. إن مالك ليتنا سحورتي بعنان إلهي ودندا إن جوجي تبارك وتعالى ووحو قرآن كأجري مرنا رب المشرق والمغرب مرنا رب المشرقين يا رب المغربين مرنا أولي رب المشارق والمغارب عجيب يعني أدعيدو مارتي لبا ماشي كصوب حضو يا ماشي كدعضو كدارتي إلى هاي جري كابان هاي هادنا وحولي لبضا ميلوت أي كصوب حضو يا لبضا ميلوت كدعضو هادنا وحولي ميلها أي كصوب حضو يا بضن يا ميلها أي كدعضو يا آتك أو بضن. الحمد لله إن صدح دا الريموت يسوف فريسيي وحاوه الرأي وحاويه إنان ولا لها مسلمين تا أن عاو أتهني ديو سو قلتان كبش رمضان يا بركيسا جزاكم الله خيرا ملك استود جوكتان عاو وسلاساء وحاي نوب لامتي وكود بش رمضان يا بركيسا وكهل دونا وحيالا بشه رمضان لغو أغاد إني صوغة شيء أنكو وحان هيدا تكو قناع سن إن لغو شق يو حسابتا استغنوميغا ماها علميغا نجومتا ماها علميغا حدقينتا ماها سيسو باردو تقانو لكن علميغا استغنوميغا علم الفلك تكو قناع سن من كجرا وحان أغين إني عاوتا هاي سند كي هوري مركي رمضان كالغا صوب بحيبا والا شاقي إني نقول إيش السلاسة ده أبو مركا سنت كا دمبنا واللوجي هكذا تبي واللوجي هاي لا يكون تك سنة صوص عطا بشهر رمضان أبين كا وكل دعية واللوجي هاي وحمركاس إن أريته كان أنا وحوي وتطور كا إيفولوشن كوينا كدعي أبين ما كهدي دورنا علمي فلكه مركها على أي حال الحمد لله حبينكي أي سي إعلاميا وتنبضا وعلمي فلق قاطي وآسيا كويا لا إيه أوي مادين كوي إندها نكدو دوني سيدا ودندين إيه سعودي وكاليتو الحمد لله مركها تاسي وإنت بضا بريتو علي إنك استيقار أربعة كل سومي دونان وأنوان هو إلا خلافي دونو لكن عاوة ورمضان رمضان كيبا ينوب بلا بشي وقوقا لسنيد بلاها سيد الشهور وحا كجر تهابين كي وقفل دي بدناها بين نظر ليلة القدر ورقا وحان جعلها إنان إني بركي أيوها بين كان ونقا إلى هذا تقبل الله منكم ومنا صالح العمل إلهي هاي نقا أقبلو إذي الكين ملك استود جوكتان ونقا أنقبان ينوب بشي رمضان أريد أسيو أريد تكوبات إن هجنا نصو فريستي إن تهني يديو قف كشتي أو مسلنا وأدون كان قصوا وحن كلون تهني يدين يا دلك كنول دلك أصل كي يعني قصو جيدو الجمهورية دا جيبوتي وعن كل هاي يدين كيم بابا كل عام وأنتم بخير سنة دول خير كسقنا هذا يعباده
iyo alla ka cabsi. Waxaan kale oo haggan uga suurtabinayaa tahniyadayda ummadda Soomaaliyeed ee aan ka midka ahay, Soomaalinimadu ay nabadeyso meel kastay dunida ka joogaan, guda iyo dibadbaba. Waxaan ku leeyahay iyakana, kullu caamin wa antum bi alfi khayr. Waxaan kale oon salaamayaa shucuubta aan ku wada noolnahay geeska amba bariga Afrika, wadaagno diinta. Jabuuti de waa salaamay oo waa waddankaygii number one ahaa, laakiin shucuub kale waxaa jirta muslimiin ah oo Ethiopia degan, Oromo, Anfar, Urago, Harariyiin, Bani Shangol, Sawaaxisha degan maaragtay dalka Kenya, Tanzania, Bariga Afrika oo dhan. Dad aan maaragtay oo diin isgaadho ayaa jirta oo Islaam ah. Iyakana waxaan ku leeyahay Ilaahay soonka haynaga aqbalo, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan kale oon halkan ka tahniyadeynayaa basharka bini aadamka ee dhulka nagula nool, ee wax cadaawadtinimo a naga dhexayn dhulna naga haysan. Kuwa dhul naga haysta waa gooni hadalkoogu. Diinta aan isku hayne basharka ah ee naga dhexaysa bini aadamnimadu, iyakana waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan nala dhadhamiya macaanka bisha Ramadaan iyo islaamnimada. Waxaan kale oon tahniyadeynayaa muslimiinta Canada oo ah dalkaygan aan fadhiyo, dhammaantiin muslimka Canada, haddaad Soomaali tihiin iyo haddaad Canfar tihiin iyo haddaad Oromo tihiin iyo haddaad Carab tihiin iyo haddaad Cajam kale tihiin iyo waxaad doontiinba haddaad tihiin, waxaan igu leeyahay dhammaantiin muslimiinta, iyaga kelmad baan u qabtay reer Canada oo af carabi ah iyo farenji ah oon soo sii deyn doono, waxaan ku leenahay iyakana kullu caamin wa antum bikhayr, jazaakum allahu khayra. Waxaan kaleeto oon jecelahay inaan dadka kaleeto ee nala degana aan saa ku idhaahdo. Intaas waxay iga tahay ikhwaani fillah, waa tahniyadii weeyaan. Tahniyaduna islaamka waa ka mid, saxaabadu way istahniyadeen jireen, waxayna isku tahniyadeen jireen taqabbal allaahu minkum wa minna saalix alacmaal, ilaaha naga aqbalo wixii khayra aan qabanayno. Alxamdu lilah. Arinta labaad aan jeclahay inaan ka hadlo waxaweyaan wax yaroo ku saabsan soonka iyo bisha Ramadaan. Waxaad ogtihiin dad fara badan soonku waxa weeyaan waa afxid iyo cawrada oo la xidho oo galmoodka laga xidho. Afkana waxaa laga xidhayaa acab iyo raashin, galmoodkiina waa la xidhayaa, waa la joojinayaa adoo u jeeda inaad soonto min marka waagu baryo oo fajri saadiqu dhasho ilaa cadceeddu ay ka dhacayso. Intay dooni saacaddu ha qaadato, kol haddii habeen dharaal la kala garanayo. Waxaa loo baahan yahay niyad marka la soomayo, niyad loo baahan yahay. Niyadduna maxalkeegu waa qalbiga. Uma baahan inaad tidhaahdid nawaytu sawma ghadin can adaa'i fardi shahr ramadaan hadihi sana iimaanan waxtisaaba lillahi tacaala, adaa tidhaahdidna wax dhibaataa male. Laakiin waxaa niyadda inaad ku qabatid inaad berito la soomisa habeen walbana waa in la niyoodo, lianna maalin walba waa soon, waa cibaado khaas ah weeyaan. Bisha Ramadaan oo la soomo waad ogtihiin waa farad, waana rukni arkaanta diinta ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay suuratu lbaqara, kutiba calaykum siyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Markaa taasi 183 184 aayadda, kadibna ilaahay wuxuu ka daba keenay aayadda kale oo 185 ah, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alquraan. Markaa bisha la soomaya waa ramadaan, waana waajib kutiba ay furida. Arkaanta islaamka ee shanta uu nebigu noo sheegana
waxaa ku jira sal alla slam nebigu wuxuu islaamku waxa uu ku dhisan yahay in ilaahay la qiro, nebi maxamedna uu nebi yahay la qiro, la salaa salaada la tukado oo la oogo, sakada la bixiyo, ramadaan la soomo, guriga ilaahayna la xajiyo tabaaraka watacaala qofkii karaya. Marka muslimiintu meel kastay dunida ka joogaan, sunno iyo shiico tawaaiftoodao dhan iyo khawaarijba waxay ku urureen inuu yahay soonku waajib uu farad yahay. Qof arintaa diidayna ma jiro. Hadduu qof diidana wuxuu diiday macluum min addiini bidaruura kaafir buu noqonayaa, diintana dibaddu ka oolaya. Waxaad ogtihiin ramadaanka waxyaalada lagu sugo waxaa ka mid ah in bishii ramadaan la arko, oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ku sooma aragti, kuna fura aragti, haddaad arki weydiina dhammeeya bisha shacbaan soddon cisho. Fain ghumiya, haddii naga qarsoonaato, ghabiya, haddii uu maaragtay ay hoos gasho maaragtay waxaa suurto gelinayn in bishii la arko. Ibnu Cumar ramadaanka nebiga loo sheegay buri sal salam wuxuu yihi hasuumina ilaa aad bisha aragtaan, hana furina ilaa aad bisha aragtaan, hadday naga qarsoontaatana day qarsoonaatana qadara taqdiruu lah. Markaas quma wuxuu ku macneeyeen culummadu khafiya, hadduu qarsoomaado anba daruuri ay qariso, iyo wixii la halmaala. Arrintana waa dee naxariis ummadda uu ilaahay u naxariistay, maxaa yeelay kuma kalifin ilaahay inay ummaddu xisaab waqtiga ay gasho, lianna cilmigani astronomiga dhadee falakigu horumar ba gaarin, cilmi khuraafaad ku dhisan buu ahaa sida tanjiimka oo kale. Marka suurtagal ma noqon karin inay dadku waxna ma akhrinayn waxna ma baran. Marka wasiilada u suurtagali karaysa waqtigaas muwaayaaga quraatay haystaan oo ah wax la arki kara ayuu markaa nebigu ku amray. Diinteenna waxaad ogtihiin inuu ilaahay yidhi kuma kalifa ilaahay dadku waxayna karin tabaaraka watacaala. Marka saddex dariiq baa loo maraa si loo hubiyo inay bishii dhalatay. Waan ka hadli doonaa insha allah maalin baa si khaas uga hadli doonaa. Ta koobaadi waa bishii oo la arko, ta labaadina waa shacbaan oo soddonkeygii la buuxsado, ta saddexaadina waxa weeyaan in la qadaro inay bishii dhalatay, macnaha in la xisaabiyo. Saddexdaa baa lagu dhaliyaa bisha ramadaan, lagu ogaadaa. Laakiin dhowr xaqiiqaan jecel lahaa inaan sheegno oo muhiima. Xaqaa'iqda waxa weeyaan ta koobaadi, bishii ma dhalatay mise ma dhalan, ilaahay uu inoo ballaariyay tabaaraka watacaala. Walidaalika wuxuu inoo ogolaaday in bishu ay dadku ku soomi karaan inuu qof lagu kalsoon yahay arko amba laba qof inay arkaan. Shardi kama dhigin dad fara badan inay arkaan, oo culummada qaar baasaayin, laakiin culummada muctabariintoo dhan saas may dhihin. Marka saxaabadana way jiraan dad yidhi waa inaa la xisaabin karo, dadkii salafkii waan ujeedaa. Arrinta labaad, haddii la qaldamo in bishii la arko amba la arki waayo, ilaahay dadka waa u dhaafayaa maalin lagu horreysiiyo maalin laga dambeysiiyo. Hadduu qof yidhaahdo waan arkay isagoo iska dhaadhiciyay inuu wax arkay, oo dadkuna ay ku soomaan aragtidiisii amba ay ku furaan aragtidiisii, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na wey. Arrinta saddexaadi waxa weeye, dadka muslimiintu waa inay isku dayaan inay maalin wada soomaan si u dhan yihiin adduunka oo dhan, maalin ay wada furan waa qurux weyaan. Hadday arrintaasi suurto geli kari weydo, waxaa laga maarmaana dadka wadan wada degan qudri inayna iskhilaafin soonka. Matalan dadkii degan oo kale Canada, waa inay culimmada Canada isku waafaqaan inay maalin dadka soonsiiyaan, maalinna afuriyaan, oo dadku ayna la soomin Afrika meesha ka yimaadeen iyo rukya akiade, waa inaan meeshan la ixtiraamo weyaan. Taasina waa muhim, taanu calaaqal midnimada dhulkaaba sheegaysaa. Reer galbeedku waxay inta badan yidhaahdaan si aan ciyaalkiina inaogu fasaxno iyo shaqada aan nii fasaxno ayaan tiiba soo mesiida masoonka Pakistaanka nagu fasaxnaa mise ta carabta nagu fasaxnaa. Marka waa in la mideeyo, taasina waa arrin muhim weyaan. Marka ikhwaani fillah, waxyaalooyinka dood maanta laisweydiiyey waxaa ka mid a iyadana tagalaalkan dadka la taglaalayo iminka
soonka wuxuu yeelaya muujibinaya mise dhibaato muu keenaya. Waxaa dhahdaa waa irbada, waxaa dhahdaa ibrada. Culimmadu way ka hadleen xukmu libra, mar qofka lagu mudayo ibradu soonka maxay yeeshaa, maaha taglaalka oo quraatay. Irbadan laysku mudayo waxay u qaybiyeen laba culimmadu, ibratun lilcilaaj wa ibratun litaqdiya. Irbad laysku mudo dawo ahaan iyo irbad laysku mudo raashin ahaan. Marka hadday irbada laysku mudayo dawo ahaan, iyadu wax dhibaata ama leh, waa itifaaq bayn culamaa, wax dhibaata ah oo sunka ay u leedahay ma jirto. Irbada haddii lagugu mudayo inay cunto ku siiso, culimmadu way isku khilaafeen. Qaar waxay dhahdeen way jibinaysaa, lianno waxay irbadu waxay tahay badelu tacaam, cuntada bedelkeegii bay tahay. Walidaalika mar dhowdo anigu aan xanuunsanaa oo kale oon dhaktir ku jiray raashin ma cunin dhowr isho, laakiin waxaa laysiinaya irbad baa lagu siinaya cuntadii. Marka waan ka dhadhiminayay maaragtay caloosha dhexdeeda inay raashin galayso, waxbay gelayay, waxbay taabsanayay. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima kii raashinta anugu waxaan taageersanahay. Culimmadu odhanaysa soonka ay kaa jabinaysaa, ta raashin ka noqonaysa, laakiin ta kale kaama jabinayso. Okay, markaa taglaalku wuu kaba hooseeyaaba irbadii dawada ahayd, oo waa taglaal ka hortag weeyaan. Qofku haddii uuna ku dawaqayn, hadduun biyo u baahnaanayn, qaarkood biyaa loo baahdaa bay markaa lagu mudo dawadan, haddii biyo aan loo baahnaanayn mooyaanin, haddii kaleetose soonkaagii waxay yeelayso ma jirto. Waxaa jira mowduuc kaloo ah dadka safarka badan leh. Dadka safarka badan leh, horta safarku waa ruqsad, qofku soonka uu dayn karaa uuna soomi karaa. Walidaalika culimmadeennu waxay dhahdaan ma waxaa fadli badan in la jebiyo marka la safrayo, mise in la soomanaado, keebaa fadli badan? Waxa utiin qur-aanku wuxuu inoo sheegay, faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kana mariida aw calaa safarina faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka bisha ramadaan ay usoo gasho isagoo nool caafimaad qaba oo degan, ha soomo. Qofka xanuunsan amba safar ku jirna waxa uu xaq u leeyahay inuu ayaamo kala tirsado. Facalayhi an yucidda ciddatan ukhar, ilaahay wuxuu nala doonayaa fudayd, waxba naguma adkeynaya tabaaraka wa tacaala. Sunnaha nebiga sal allahu calayh wasalam caasha waxay tiri ninka dhahda Xamza ibnu camrin alaslami radi allahu canhu, nebiga wuxuu ku yihi sal slam asuumu fi safar, markaan safarka ku jira maan soomaya. Wa kaana kasiira siyaam, nin wuxuu ahaa soom badan. Faqaala nebigu wuxuu ku yihi in shita fasum wa in shita faaftir, haddaad rabtidna soon, haddaad rabtidna afur. Riwaayad kale oo imaam muslim raximahu llah uu soo saaray wuxuu ku yihi yaa rasuul allah, anugu waxaan ahay nin quwad u leh inaan soomo safarka, wax dhibaato ah baan kala kulmayaa. Wuxuu ku yihi rasuulku hiya sal salama hiya, taasi waxa weeye waa ruqsad ilaahay ku siiyey. Ninkii qaatana waa xasan, kii ka tagana wax dembiya oo ku jiraayay ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay dhahdeen sida maaragtay abi darda oo kale, nebigaan la baxnay radi sallallahu alayhi wasalam. Markaasi nebigu fi bacdi asfaarihi baan la baxnay maalin aada u kulul, dadkii oo dhan maaragtay madaxay gacanta saarayeen kuleel daraaddeed, wamaa fiina saa'im, qof soomanna ma jirin, ilaa mooyaane nebiga sal allahu calayh wasalam iyo ibnu rawaaxa radi allahu canhu. Markaa waxay wariyeen markaas anas iyo ninkaasi inaan nebiga la safri jirnay in badan sal allahu calayh wasalam, nebiguna markaa falam yacib saa'imu, ka sooman ma ceebayn ka muftirka ah ee faadiray afuray, ka afurayna ma ceebayn ka sooman. Ummaduna waxay mujmac ku tahay inuu soonku yahay wax maaragtay safarka la ogolyahay. Markaa taasina dad fara badan waxaa jira basaska baabuurada dhaadheer wada, waxaa la yidhaahdaa safarku hadduu aad diyaarad raaci sido meel wada yaroo dhow tegeysid, waxaad ka raacday Toronto, waxaad tagaysaa maaragtay Ottawa, nus saacir weeyaan.
ambaase waxaad ka dhooftay addis ababa waxa tagaysaa dira dhabe bargis aad ka dhooftay oo jibuuti baad tagaysaa maxamed baad ka dhooftay oo nairobi baad ku socotaa yacni macnaha safar iska muriixa haddaad doonto waa soomi haddaad doontina waa iska afuraysa waa lagu ogolyahay laakiin culimmadu waxay dhaahdaan soq in la afuro iyo in la soomo way kala fiican tahay marka qaarkood dadka safarka ku jiraay qofku hadduu ka mashquulayo inuu qallo helo sida ragga sijiidka badi wada amba safarka badan leh ina iska sooma baa fiican labo haddii wasiilada aada ku safraysid ay mid muriixato iska raaxa waxba aad dareemin iyadna waa iska fiican tahay haddii ay masaafada safarku ay ka gaaban tahay inta laysku khilaafsan yahay 80 kilo iyadana inaad soonta akhri iska fiican laakiin safarku wuxuu fadli badan yahay haddii soonku mashaqo keenayo naftu ku adag tahay waxaa fiican inaad fahdartid oo soomin haddii aad jamaaco la socotid kuu baahan inaad u shaqaysid sida aabaha hooyada oo kaa weyn oo da-ah amba waalid mucoyi iyo ayey amba sheekh weyn oo kula socdo daalan dad baad u adeegaysaa safarna waa tihiin qofkaas waxaa fiican maadaama uu adeegaya adeega ka fadli badan safarna waa lagu jiraa uu qallayn doonaa soonka waxaa kale oo jirta haddii dadka inaad barta aad rabtid matalan nin sheekha tahay oo daaciya oo dad ku dayanayaa safar baad la gashay waa iska faadiri adigu waa ujeedadu ay tahay dadku inay bartaan in la faadiri karo markaa safarka lagu jiro tacliim baad ujeedaa waxaa kaloo jirta haddii dadku ay jamaaco yihiin 15 ay yihiin oo ay amiir samaystaan uu amiirku yidhaahdo maanta waa la faatinayaa waad faatinaysa laan amirkiisa waa qaadanaysa waxaa kaloo ka mid ah haddii dadkii oo faatira aad keligaa sooman tahay ceeb ahaan ba yara tahay dadkii oo wada faatiray soo dhitaanba kaduwanaashahaasi maaha wax fiican maaha waxaa kaloo kamid ah haddii jihaad lagu jiro wadan islaama la difaacayo oo cadow laga difaacayo iyada waa saasoo kale marka taasina waa intaas baan kaga baxaynaa gebagabada yacni waxaan jeclahay inaan sheego dhowr arrimood oo dadkiinu ay u baahan yihiin inay maaragtay ka fiirsadaan gaar ahaan dhalinyarada dhukashada xaaska la dhukanayo soonka maxay yeelaysaa iyadana dadka dhalinyarada ah nebigu sal slam oday baa u yimid wuxuu ku yihi ya rasuul allah haddaan xaaskayga dhukado haddaan dhukado xaaskayga soonkii miyuu iga jabayaa nebigu ku yihi su ogolaaday mid kalena u weydiiye wuxuu ku yidhi ha iska ilaali soonku xaraam bay ka tahay marka waxaa fiican in la eego qofka xaaladiisa is garanaya qofku marka dhalinyaradu nebigu uu dhukan jiray bay inta badan ka sheekayaan taasina waan ka weyninaa insha allahu tacaala calayhi salaatu wasalaam intaasi haddaan kaga baxno waxaa jira isticmaalka cadayga cadaygu waa labo cadaygiini caadiga ahaa geedka ahaa iyo waxaa jira cadaygan macjuunka la dhahdo lagu cadaydo dawada haddii cadaygii caadigeena ahaa aan ku cadayan jirnay madhabka shaaficiyada iyo madaahib kaleba waxay qabaan duhurka marka la gaado zawaalka wixii ka dambeeya waa makruuh ma fiicno wixii ka horeeyana cadaygu had iyo jeer waa mustaxab sal allah slam nebigu sunnuu ka dhigay waana fiican yahay la cadayda had iyo jeer okay arrinka shaaficiyadu madhab maxay u haystaan daliil daliil caan bay haystaan oo ah qofka sooman afkiisa urta ka soo baxaysa waxay ka udgoon tahay miskiga ilaahay agtiisa macnaha waxay yidhaahdeen ha iska baabiin de urta cilmiyanna waxaa la ogaaday urtu afka kama imanayso urtu caloosha ka soo baxaysa calooshan faaruqday iyo urtu ka imanaysa urtan soo baxaysa marka nebigu nacam ha ka nixin nin sooman hadduu kugu neefsado wax kaga soo baxaan ha nixin waa usuumaya udgoonka baa ilaahaysa laga xusayaa yacni qofkan buu nebigu qalbigiisa loo dhisaya calayhi salatu wasalaam laakiin shaafici saasi u fahmay raximahum llah waa laga raajixsan yahayna leanno nebiga waa sa slam markaas isagoo cadaynaya la arki jiray marka waa in laiska cadaydo had iyo jeer casarka la cadayani maqrib salaada goorti baa la iska cadayani wax dhibaata kuma jirto haddii lagu cadaynayo tan iyo tanbaba labadaba laakiin marka lagu cadaynayo dawada
وان لا اسكا الى عليه ارين مهمه ارين تاس مهم كا واحد ويه ان لا اسكا الى عليه واحد ويان الى اللي قديد بركات كو عاديه تي دق دقا افكار هورو كاسوسار كاسوسار كالو لوقو كان نظيفي ان الدودي اللي قديد صوف كاجبايا بركات تاسنا ومهم ان لا كرتون مركا التحوط بالوبه هي التحوط واحد هذا iska ilaalin iska ilaalada marka waxay inagu qasbi karaysa dadka qaarkood inay iska daayaan wixii ka dambeeya salaada duhur baba amba maalinta dhan iska daaya habeen marka salaada ay cadaydaan salaada markay baaratay suxuurtaan inay dawada ku cadaydaan ay ku hor nadiifiyaan marka dambeytana adeegyina caadiga amba baalkan adeega oo aan dawadii la socon in lagu cadaydo iyadna si loo iska ilaaliyo in calooshaada wax ku dhacaan leeyahay wax waa cibaado waana soon weeyaan marka arrimaha kale oo diitiyanu ay nala jeclaatay waxaa ka mid a afurka in la dadajiyo afurka dad badani waxay afuraan dib ba iska dhigi karaan laakiin waa in la dadajiyo timir iyo biyo yaana ugu faldi badan hortaba in lagu afuro ka amba caano marka timirtu waa muhiim saddex xabad saddex shan todoba sunnaha yani inay witri ahaato ayaa la jecel yahay nebigu wuxuu yihi ummadeedu kheyr kama suuleyso inta ay dadajinayaan afurka xagga suxuurta in dib loo dhigaa fiican ay maa qabla salaat alfajri inta eedaanka fajriga una dhicin ayaa fiican nebigu wuxuu sal salamna wuxuu ahaa nimi dib u dhiga maaragtay suxuurta wuxuuna oran jiray suxuurta suxuurta waxaa ku jirta baraka ku jirta yani jirkana baraka ku jirta ilaahayna baraka kale oo isagu ogyahay baa jirta arrinta kale muhiimka ramadaanka waxa weeye in layska ilaaliyo dayadalka badan soonku waa tarbiya waan ka hadli doonaa waxaasoo dhan marka ramadaanka dhexdiisa lakin insha allah waa muhiim marka in layska ilaaliyo soonku waa junna soonku waa gaashaan taasina waa muhiim arrinta kale ila fiican inaan isku sheegnaha waxa weyaan maadaama corona lagu jiro waa arrinta ugu dambeysa saddexaad inaan ka hadla ahayd sidee baan u cibaadaysanaa bisha ramadaan corona dhexdeeda imtixaan baa ilaahay nagu soo dejiyey imtixaankan corona la dhahdaa kulamadii kale waa la ogolaaday wadanada islaamka ramadaankana in dadka laga yara yaa la rabaa oo dhahdo taraawixda tukaninaa maxaygaa tukaninaa laakiin wixii kaloo dhan tagaa macquul maaha dadka sidan canada oo kale ka wada jooji wax walbaba adduunku canada wax walba mamnuucayaan meel isku iman karaa ma jirto dadka tirada loo sameeyey waa khalaas masaajiid iyo kaniisadina waa laga reebo waxaa la yidhi waa la tagi karaa laakiin intaasoo tiraa toban qof shay toban qof baa loo ogolaaday marka si ayna masaajidii u faaruqin laakiin maalihii kale waa la joojiyey iyo kanaaistii si ay u faaruqin annagase waxaa lagu bilaabaya wa kasoo diinta laga bilaabaya marka waxaa la rabaa inaan arrinta ka fiirsano laakiin waxaan leahay salaada taraawiixda asalkeega nebigu wuxuu ku tukan jiray guriga markuu bilaabayba laba cishuu dadku jiray masjiidkii uu ka baqay in ummadda lagu faradeeyo guriguu ku tukaday ilaa cumar uu soo celinay masjidka kusoo celiyay yaana waxyigiiba istaageen sunnihii buu kusoo ceshay sidii diintu ahayd marka maantana waxaa dhacday mashaakil weyn in guryaha lagu tukado dadka khaasatan wadanada la mamnuuca in miskiid la tago ha joojinna cibaadadii taraawixda guryaha lagu tukado sanadkii hore gurigayga aad baan ciyaalkayga waxay dhahdeen sanadka maan ugu fiicnayn inaan tukano salaadii taraawixda awalto nimkan miskiidgaarkan gaar way naga dhici jirtay anagoo shaqeynna baawurkii wadanna maxay way naga dhici jirtay laakiin maanta kamayna dhicin salaada maqrib markaan tukanay afurna kadib waan gelinay taraawixda halkaas ka dhigeynay kadibna qofkaas shaqaysa gelay marka taasi waa muhiim jiddan taraawixda in aqalada lagu oogo dadka dhulka ku nool africa xamar waan ognahay waxaa ka dhaca burbaleem dadka badana dhinta waxaan anugu ku talin lahaa in qofka weyn ee konton sano waa talo yani diin waa talo konton sano iyo shan iyo konton qofku hadduu gaaro inaa guryaha layska fadhiyo lagu tukado salaada fiican waa kow arrinta labaad maadaama miskiid xidhan laysku imanayo inaa la qaato maskiga sanxid sansaarka in lasoo qaato in gacmaha aada loo soo dhaqo lana sitana wixii gacmaha lagu dhaqayo xitaa qofkii heli kara in salaanta layska daayo miskiidka inta la dhex joogo in masalada la sito lagu tukanayo in maaragtay waxaasoo dhan la ilaaliyo lianno liajli sunna ha u dirin jirka iyo nafta ha u dirin adoo ilaalinaya sunne
تحسينه هو مهم جدا دكا الا لو توجيهه مهم يعني marka كوفيد كان 19 وحو ان بريا ان ارنتاس اهميه قاره ان سينو اخواني في الله بشهر رمضان ما دام ان كجرنو ان كفايديسنو ان ذكرك يا طاعته ان بدينا ان شاء الله تعالى ان دعاده بدينا يو اله حسكا ان مارتي كتاب القران كان اخرنو كتاب القران كان وان كهلي دونا الشيخ يعني ما حيلتها inu qofka ugu yari ku dadaalo inuu quraanka hal mar dhameeyo in ka kale laba iyo saddex jeer dhameyn karana oo isku dayo iyo in ka badanba laakiin ugu yaraan hal jeer quraanka ila dhameeyo waa muhiim jiddan arinta labaad ee quraanka ku xidhan waxa weeyaan in la isku dayo in quraanka la fahmo wax laga fahmo taasina waxay ka tahay arin maratay talaa ugu dambeyntii waxa weeyaan bisha ramadaan inoo bilaabato wax badan ku sheegi doonaaye inaan la sameeyo wax la tarbiya usariya familigu inay xiriir iyo cilaaqaad dhexdooda ay samaystaan oo ay sheekooyin iyo walaalnimo iyo isla koriyaan nolosha iyadana waa muhiim jiddan marka jazaakum allahu khayr agan tahniyadeeda anoo kasii baxaya waxaan aada u salaamayaa qaraabadayda hooyadii ugu horeyso warmug saciid jazaakillahu khayr hooyo kul caam waantum bikhayr ويدي ذا لبعض فاذم الرأي خديجة جزاكم الله خيرا عنك سلامة يا أديرك يا أديرة ذا فرات جوجا لما أنتود جزاكم الله خيرا أدي جوجا إن مارتي فرانس كونفورتي ذا يو قوي جيجابا وكوة جوجا مارتي كندا يكنا سلامة يا خديجة عمر بشير وهو الرئيسو يعبد كيجا ما مختار هو يدود أنا السلام يا وأنا السلام يا هلك ولا شيء إفراح يوديجيجا نظيرة يوديجيجا ولا الله كان جعلها يا أصحابتي إذا علم هذا شاب موسى يا أصحابتي سا وأنا السلام يا ودم إسحاق وده مسؤول علم هذا وأنا السلام يا دمان مرتي أصحابتي إذا كله أرضي إذا وشروع يو تكنيسيا هو غريو يقوى كريتة يكون يسوع مسؤول كيها هي مع سلامة يا إن والله هيك كله دنيا جوا أصحابتي لما أنت مع سلامة يا يا كنا قف كشتي ولال إلى أو إن ولال لما دي سرهم كتهاي أو قلبه هو إذا والله لما سلامة يا قف كشتي أو ولال لما دي سو عادي تهاي نسي عادي أو سلامة يا قف كشتي أو مارتي بشرا نوا سلام يا لما أنتي محلي قال حسن ولا أكسن رمضان ولا أكسن مصامح بيجي هين ضد كأرن حق عليه هي يجدعين سيدا دقاض يا ظالمين تر ومضى حيس تقوى سيس مصامح إذا ما ما نصامح ما دام أي عقدي بلي آدم كي حق يجيبه يا حيستان يا حقي ومضى با لكن قف كشتي أو مسلمة oo aan dhibaato iga sheegan haduu jiro dadka ma dhibaato yabe saamax bay tihiin innikan waxaan iga filayaa ilaahay saamaxdaan qof haduu u fahmay waxaan qoray inaan isaga ula jeeday saamax bay iga tahay waxaan ka hadlay haduu qof u fahmay isaga u fahmay waa qof ruuma jeedaan oo fikir ma sheegay haduu u fahmay musaamax bay iga tahay dhammaantiin musaamax bay iga tihiin cafi caafiya bashbashiya barwaaqo سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.